magaalada Caynabe ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmi ah uga furmay tartan dhinaca kubadda cagta ah kaas oo loo qabanayo kooxaha heerka koobaad ee ka dhisan gudaha magaalada Caynabe. Tartankan oo soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa furitaankiisii waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabe. Sidduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawid ayaa faahfaahin ka bixiyay tartankan iyo kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya. Tartankan oo ah tartankii horyaalka kooxaha heerka koobaad ee kubadda cagta oo runtii wasaaraddu maalgelinayso soo qabanqaabisay fulinayso, waxaan leelahay wuxuu socon doonaa muddo 12 casho haddii Alla ka dhigo. Maanta 29 tahay bishu, maalin Jimco ah insha Allah. Maalinta wuxuu soo gabagaboobi doonaa Isniinta dambe haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inay kooxuhu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha markasta waxay ku hawlan tahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada si looga jeediyo qabyaaladda iyo qoqobka iyo balwadaha. Tartanadana sanad kastana, sanadkii horena waa tii qabanay 2019-20 ciyaarii gobolada kasoo dhex galay, haddeerna waa markii labaad wasaaraddu ay qabanayso. Sanad kasta insha Allah waa la qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. Barasaabka gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo kusimaha maayirka degmada Caynabe Cabdixaafid Libaax Salaax ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar qabashada tartamada noocan oo kale ah, kuwaasoo ay tilmaameen inay dhiirigelin u yihiin taayarta kala duwan ee ku hawlan mihnada kubadda cagta. Maanta waxaa farxad weyn noo ah koobkii isdhexgalka dhalinyarada ee heerka koowaad Soraa'eeda inuu inoo furmay 29 bisha maanta, inoona socon doono 12 casho, koobkaas oo inoo soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xafiiska gobolka Saraar Sidduu Xuseen Axmed Cawid ka wasaarad ahaan. Sidduuhu waa mahadsan yahay. Waxaan halkan joognaato kubad ama tartan ciyaareed oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sportiga oo wakiil nooga yahay Xuseen. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan runtii igu farxada maanta inaan kasoo qayb galo iyadoo ay ciyaarayaan tiimkii dowladda hoose ee degmada Caynabe. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, farxad weynna way tahay. Waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha halkaa ka sii wada. Kolley halkan maanta waxaynu ku furaynaa tartankii horyaalka ee kooxaha heerka koowaad ee Caynabe oo runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay maanta tahay u qabanayso tartankan. Waxayna ka mid tahay uun howlihii ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ku qaban jirtay tartamada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsanahay wasaaradda iyo runtii sidduuha oo runtii isaguna qayb ka ah in hawshan ay runtii ay fusho. Kolley waxaynu uga dan leenahay in liiradu ay runtii kaga fogaato balwadaha iyo qabyaaladda iyo qoqobka, oo runtii ay u noqoto intergadment ama ma garanaysa hadday waxay ku madadaashaan ayna runtii kuna hormariyaan caqligooda iyo maskaxdooda iyo runtii iyo jirkoodaba. Marka waxaan leenahay tartankaasi inuu inoogu furmo si habsame leh oo wanaagsan. Dhalinyaradana waxaan ku borinaynaa inaa ay runtii si akhlaaq iyo cayri wanaagsan ay runtii jaamac booda cadde warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynabe. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.